2017 kii doorashada isaga helay in rigel loo sheegi maayo in rigel waa ogeyn casal loo sheegi maayo 80,000 oo waraaqood oo cod oo gacanta lagu hayaa saacad uu ku soo guray isagu habeenkii guuleystay wuxuu dalka iyo dadkan u tiraasulay hadii maanta uu cilay inay yiraahdo war dalka iyo dadkan u tiraasulay oo uu ridan galaya waxa idin meel yaala anigu dir cirra maan jeclayn ira kursiga inuu fuulo dad qofnimo uma jeclayn laakiin cirra waxaan u jeclayn inuu garxadsan yahay oo kursiga garxadsanimo ku fuulo oo xaqii aan ku lahaa dalka inaan madaxweyne ka noqdo inuu isagu fuulo maadaama uu xisbi haystaa waan doof ayaan de u watay oo u dhisay waana dhisaya haddii uu dad haysto maanta cirra waxaan ka sugeynaa waa hal kelmad oo aqbali maayo ururada oo ayaanu ka sugeynaa midkaas un baanu ka sugeynaa midka aadaynu ka sugnay waxaynu xigaa waa maxay waynu ku dagaalamaynaa Soomaaliya salabaan gaal iyo inaan bixi waynu ku dibinaynaa weliba waxaynu xaqiijinaynaa inaynu ka bilowno madaxtooyada iyo guriga guurjida oo iyagu aanay ka badbaadin baynu xaqiijinaynaa taasina weliba xaqiijinaynaa dhalinyarada waxaan leeyahay waa soo tacabteen waa maadsateen waa soo dadaasheen qurbajooga waxaan leeyahay waa soo tacabteen waa soo dadaasheen hanti intaa ku bixin karayseen xisbigaa weliba wadani intaa ku bixin karayseen hanti iyo dhaqaale waa ku bixiseen intaa cod iyo karaamo siin karayseen ku gudoona waa siiseen intaa u hadli karayseen waa u hadasheen intaa u dagaalami karayseen waa u dagaalanteen hal qodobuun ilaashada midnimada garxadsi ilaaliya ee waa qof ama uu calafkiisu helay ama uu waayey inaa ila faysal waraabo waa qof ama uu waayey ama uu helay laakiin midnimadiina ka weyn waxaa lagu dagaalasayay waa garxajisnimada waa dignitygaaga waa dhalashadaada waa isirkaaga maahay cirra diidanyay maahay faysal diidanyay kuu doonaha ahaado hadduu gaboosa yimaado haddaad adigaagan daawanaya timaado haddaan anigu imaado waa reernimadaa la diidayay dadnimadaada la diiday qofnimadaada la diiday qabiilnimadaada la diiday lama diidana shakhsigan oo lama laha waa aqoon la'aan waa cilmi la'aan waa kan ma laha waxaa doonto ahow qofka ugu cilmiga badan ahow qofka ugu daacatan ahow qofka ugu wacni dalkan ugu wanaagsan ahow garxaajis ma tahay baa taalla waa sumad yes noqon maysa madaxweyne inta haddaad fahmi weydo intaa haddaad garan weydo guul daraa la waraantay mubaahanta maanta waan idiin ku celiyay 500 in ka badan baa ka dhimatay 3,000 in ka badan baa ka dhaawaca hanti waxay lahaayeen baa ka burburtay wallaahi inaan saaxiibno halkan jooga 5 guriba kula halaasaano 5 tiiba dhulka halaasin inaan dhagax ka taagnin dan iyo muraad toona kama leh wuu faraxsan yahay waa happy wuxuu happy ku yahay inuu maanta xor yahay oo gobolnimo ku nool yahay wallaahi shan guri oo ka ugu yaray $30,000 uu ku dhistay waanaan saaxiibnay ayaa wallaahi ugu yaalay laascaano shantii guri inaanu midi ka taagnay bii ku yiri dhulka lasin haddana farxadda iyo gobolnimada iyo geesinimada ka muuqata waa diyaaris xabi buu yahay wuxuu xabi ku yahay adeerda wuxuu ku nool yahay gobolnimo dhaqaalaha gobolnimada ku burbura dhiig baa ku burbura dhiig baa loo huraa dhaqaalaha loo huraa guryaha yaryar kuwa sii la xajaraysanayo waraadi ma qurbajoog ma cid baa ka guriya badan dalka waxa guriya ku yaala gacanta qurbajoog baa leh hadday hudheel weyn tahay iyo hadday guriya tahay ragga dhistay waa qurbajoog gida garxajis anagu taayada dalka mali shan baan ku leeyahay dalka mali nin waliba shan buu ku leeyahay leh 40 gaajoonaya ee dayuusyada ah ee calaamso shaqaystayaasha ah ee mushaharka yar ee habar awool siiso habar awool siiso moodaya noloshiida ka dhammaanayso war ku dundumiya iyaga iyo kanba waxaan la dilay maalin baa iman doonta maalin baa iman doonta laydiila iman doono urreynu galayna waana weekend gudihiisa within this days way or seven way within this week so maanta salaasa maaha weekend gudihiisa bariya saadamaydu maqlay bariya saadambe ayaydu maqli doontaa urraday baynu galayna haddii sheekadaa urradu socoto oo dalka ay doorashada urradu ka qabsoonto garxajisow xaqiiqatan 30 sannadood oo dambe ha sugina inaa hiigsataan madaxtooyo iyo xuquuqa dalka waxaa keliyaa ku gaari kartaan
مانتا انا غوريجين الله صوب حدان غوري والبالا صفايستو تقال لو ديار قروبو دان يردو ديار قروبو نيو ولو بمي ايام مقالو وارقرا دقالك وارما دي من بويداني وارقرا دقالك وارقرا دقالك انتينا دي متموي انتينا نوراتا قبني بيكو نورانس والله قبط كادشو كأوسير دالو ايا تيادا أوسير ديجي سامانتا حداد كدقال المودالك قولني ما أصير ديجس حدات كده قال أنت رأى كوب كايجا كتشرة كودل يدونه كوب كيسة كتشرة قولني ما أصير ديجت أنت حدات قرن ويدو صدم صندوق أو دم بأما أفرت صندوق أو دم بأ أي هذا حق دم بخسوق بسنس ما تروح تاجنتي البابك مركات سوق قاعدي البابك إيه أتكسوه هالجنتي إيه أتشرع كستا إيه قطب كستا إيه حير كستا iya dastuur ku xumaayay ciyaare kasta mid walba aad ka soo gudubtay waxa lagu guxday waxa weeye garxad jibaa toban ku gowracay waxa ku gowracaya waayo waa odayga asleban gaal iyo inabe waxaan idinleeyo aan halkayga halka ku soo urunaya garxad soo for the last chance. This is the final chance. What will the last chance keep the baby? Hadi manta inta xisbiyada wadata ee garxajis ay istusaan in wadada ina bixiya salaaban gaajixeen bay wax ku hilayaan urada gala ha aqbalina ha aqbalina wa gunnimadiina way ha aqbalina gunnimada wadada gunnimada ha qaadina wadada gobnimada dhulbahanta qaaday qaada dhalinyaradana waxaan leeyahay war adeer markii la xilay iyo koodbuur iyo haragwaafi iyo ina macalin haaruun iyo la xilay iyo ragaad ogeydeen dagaalamayeen iyo libaax iyo huysu iyo talaabe iyo axmed mire iyo ku tiri kari maayo markii dagaalamayeen daadiino kale ahay shan iyo labaatan jiray ahay شن يلا باتن شفو وحي كده يعلم يين الدولة به تاريخ دنا ويكله وحد نوران يسوى شورت تايم نورش هو شورت تايم ندير بوقفكم ولا انت عاير عاد نورش هم بعد بعد يا تاريخ يقول قبني ما لقول ولا حد عاد نورش يراد دوش يقول نما كن ولاتو أرين ما في آخر بوقت سكت انت أنوشين قبني ما كن ولاتو لأن يدر البنت كم دويدة بورها صارن إلا سعال القبصتي waxaan kuul waxaan taangi iyo gaari arkayseen inaa bixir ha waxaan ku soo hurgufay inagu waliba weynu ka opportunity badanno la eri gaabaynu degnaa burcaynu degnaa hargeysaynu degnaa uhdaynu u fadhina wallahi haday bilaabanta ka saacad muusana gabiil ay u fadhisanaya wallahi ka habar jecelna yurob u fadhisanaya wallahi waan iga dhaartay wallahi inna yurob u fadhisanaya wallahi midna wuxuu fadhisanaya bilaat la ibaashar yiraahdo gabiil naan ka sukaya waxaan dilay ilaaf weyn ka bilaaba waxaan dilay waraabey iyo xuseen xamri iyo cali saaid ka bilaaba waxaan dilay burca iyo hargeysa ka bilaaba waxaan dilay xabad hayso yeedo hadda guul doonaysa intaas in muhiimad weey ciidan kii fadhiya cali saaidna ha bilaabo halka ka soo bilaabo ilaaf weyn wixii ay ka shidi jireen imi ka qaboojiyana ka bilaabanto meel waliba waa inay faran noqotaan ay qaybsami waayaan waa inay qaybsami waayaan وعين فرانتي فرانتي ان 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 عيلة فوين فرا وتي ورا بي على سعيد فرا وحن كور تهر جيس فرا وتبرع فرا والله بدنا هم كمان بوه والله لو يكبر عبد يا عين بدنا حدود لو يكبر عم يسوي نوقف هاد بوه هذا لو يكبر عبد لاس عن ودي قوش عدنا بك صوت عيلة فوين هلا قبل عبد على سعيد ورا بي هلا قبل عبد برعاء إيه هرجيسنا هلا قبل عبد بل هنا يقيم سمانة إنه يجني لما كان وحسب دي يبلغ قيم سمانة ويجني عر أنت قبل عبد الله يمر الباب بقول إنه بقفل إنه يقيم سمي واي إنه كلا جرن واي إنه كذا قال ما عين ربي على فوين يو يقوش عدة إنه كذا قال ما برعي هرجيسه والله إنه كلا جرن واي يبوهم ورمان تا تشانس كيقول أسرع هاي ستة لا بدر غير إسكاش ذي إذن كم إيطاليا راه ciidan ka go'ja aad joogana garxajis baa ku jira nin waliba u cid waxaabu noqonaya wallahi wallahi haday burca ka bilaabato oo ciilaf ka bilaabato oo waraabaya iyo cali saaid ka bilaabato wallahi u billahi u tallaahi waxaan hubaa nin kasta oo halka ku jira uu ilaalay nin waliba ninku noqonayo noqonaya wallahi ka halka jooga reer gabiil ina gabiil leeyo ilaalay
والله عين ابو يمانيا رجع كوش رأي جوي حرر إياه كأنه جاي إكتر شأن يا سيد الله سبحانه لها أقبلنا عقلا وشرعا ما لنا إلى هذا أربان وقادم وارتجال بين وقادمنا دورش أرب وقبت سما دورش تجال بين قبلنا قل حاجة سكبل يرد أو حلاه وردي أجرب قل حاجة سنكست أو هو بيستلم حلاه وردي أجرب ده دم هذا كوشته جوش هذا كوشته قبل نمد هذا كشرته شقده هذا كشرته نغاره هذا كشره نمعه هذا كشرته ملك است أو أدركت أو دبات تالو نمعه كذا بس ملك است أو دبات تالو نمعه كذا بس ملك است أو ونعيال ي برواقنا دبات كذا بس وهم بردك قبلني وهذا كصوف شري روح على وضع ووحينا كهين ووحينا بحية إنا كهيني سلام قابش قنية waruun aragna oo gal xajistalka ayuu madaxweena ka noqon baa go'aanka ah waruun aragna oo roda la furayo in ka hin baa kadib la dhisaa oo madaxweena laga dhigaya sidii ina biixi siilaan ay u dhisay ee madaxweena uu uga dhigay lacagtii dawladda ee 8,000 cod ugu shubay beenta ee lagu soo saaray ee jeeganimada lagu keenay ayaa looga dambaysiinaya in ka hin si uu u xuboobeyna uu ilaaliyo jeeganimadiina loo ilaaliyo qaranka ayagu lahaayeen habar jariye habar wala haraa looga tagnaa inta hadaad fahmo weydo waad ku dhaxmilanto dani kugu jirto dani haajis waxaan ku soo koobayaa dantiina waxay ku jirtaa Soomaaliland dunta Soomaaliland oo sii dhisnaa ta dani idii ku jirto wallahi baan idin idii ku jirtaa ninka aroosii shaqaystay $100 qaadanaya ka hodelka yar kule ka wuxuuga yar kule ordaya hay'ada waxaan ninka wato dhami ma inuu kaliigi noolaado misadanta guud ee garxajisiyo dhignatigeed danta guud ee garxajisiyo dalka wax ku yeesho oo wax ka noqdo waxa ay ku jirtaa in Soomaaliland tan ma tirtay la dumiyo Soomaaliland tan habar jariye habar wal haysto inaynu dumino sidii aynu siyaad barada wadiisu u dibnay inaynu dumino oo dabadeed aynu zero ka soo bilowno in wax ku wada yala karo laakiin system kan ilaa iyo habarta dhulka xareysa iyo ilaa customka iyo ilaa ciidanka iyo ilaa booliska iyo ilaa maxkamada iyo ilaa guurtida iyo ilaa baarlamaanka iyo ilaa komishanka istaxan ee labada reera waxa ma dhex gali kartid waxa kuma yelan kartid ilaa ma aad ka dumiso waxaan la dagaalku ka bilaabmo guriga Saleeban gaal fadhiyo iyo guriga Musabbiix fadhiyo dhalinyarada intaas ku tartame kubka waa haysataan warxabadu wariyareen warxabadu waxa la yiraahdaa deenina caag ma iyaga bulu buuf jirkood yahay waanay karay warxabada aad ka baqaysaa isaga boo karaysa warinu dhimanayo warxabadu karaysa barta inuu dhimanayo warxabadu ay karto horta ogaada nimankan waxa inuu isku ognahay laba qodob oo aan tii ka tagay ninka urur galaya ee garxas waa nin gudnimo qaadanaya 10 sanadood iyo 20 sanadood laba xisbi oo jiray oo wado walba kasoo gudbay oo albaabka taagan baa la gowracay ninka maanta urur soo qaadanaya waa yuu yama yuu gii buurta qod jiray ee markaa ay kaabeenka ka seexdaan iyadoo in yar ugu xasantay insha Allah ilaa uu jiray ee subaxyada buuxdo uu ma jiray aynu ka soo bilowno siiro waa aynu gudnimo qaadano waxaan hadal ku soo gabagabeynayaa oo ku soo koobayaa anigu garxadiska dayuusinta la hadli maayo laakiin garxadiska caafimaadka qabaan la hadlayaa taariikhdii maanta galaysa taariikhda ee maanta galaysa Musabbiixii wuxuu iyo Saleeban waliba waxaan maqlay waan idin cadeynayaa wallahi Saleeban gaal baa ku yiri kuwa komishanka ku dhawaaqa waxba ma samayn karaan garxadiska ku dhawaaqa buu yiri wallahi kuwii taagnaa ba ii soo sheegay ku dhawaaqa buu waxba ma samayn karaan shalayna waa kii bracay intuu yimid
هذا وأن بوفنا يا كهذا كالخير والله بدي السنوات إيه لبدي مع لبدي السنوات صدق هذا السنوات قاعدتي وي وتيبو والله عقلك مجر والله إن أنا وحكي لك وانا كنا واقع بود محيط سمين كريه وحال هو كنا واقع يا محيط سمين كريه سوي هدا تسوي ده واحد سمين كريه شو أفشل متي ما بقول بعدك كم اللي يدنا كما الشعبية ديرين كما أود يرين كما الدقان يرين انت قمت أهي إمكا ولي سيتشوك تلاس عانو دور بانت انت هين لك باينك غير سين لغانا ودي يوسيا ايانا غير دونت كواسي يدي كبين ما توحان دلي ديدا قنبو ورديدا وحين اتاقن لغو انا لوحسك غيرين ودي أقرب دعامك في السوق الحسن لأنك تبدي بديك أضمن لي سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.